nin la yidhaa ina sulub oo isaguna aanu isku reernahay ninkaasoo meel ka qaylinayo oo leh cabdiraxmaan oo ciyaalkaaga naga cisho waa arkaysan ina sulub ayaan dhaweyto wuxuu noogu yimi burc u yimi wuxuu tegay seylada seyladda wixii kaga dhacay iyo qayladii kaga dhacday iyo buuqii kaga dhacay iyo orodku ka soo orday waa la wada ogyahay waxaan leeyahay siciidow markay seyladda lagaaga buuqayay ee lagu soo eryanayay ma cabdiraxmaan baa waday dad oday cabdiwahaab axmed kuric oo ka mid a odayaasha somalilan ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo uu sheegay inay deelqaaf ku yihiin ummadda somalilan oo ay kala jeediyeen oday sugulle cabdi yoome iyo sidoo kale wasiir siciid sulub oday cabdiwahaab kuluc ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid gaf ah waxaana uu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo waxaana uu diray farriin adag ninaanu ilmaadeernahay oo magaca beesha ama reerka sheegtay oo shalayta aflagaadeeyey ummad ballaaran ummaddaa waan ka raalli gelinayaa hadalkaas oo ahaa meel ka dhac hadalkaas oo ahaa deelqaaf hadalkaas oo ahaa midaanu ka fiirsan ahaa waan ka raalli gelinayaa beesha waxaan ka raalli gelinayaa magaca reerka ee ninkaas uu ku gafay waayo waxaan uga raalli gelinayaa waxa weeyaan annaka magacan aanu sheeganayno waxa suldaan naga dhigtay magaca uu sheegayuu leeyahy waanu dhangadeynayna taasuna mid qabata dadkii madaxda naga dhigtay madaxda aanu ahayn dhowrka boqol ee sannadood ee aanaan wanaag mooyaane xumaato aanaan kula kicin odaygaasu hadalkaa ka soo yeedhay waa idinku deelqaaf waa idinku khalad waa idinku qadaf waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlaya magaca reesugle inaad raalli ka noqotaan boqol jeer baanu idinka raalli gelinayaa taa intaasaan ku dhaafaya maalmo dhaweyto habeeno dhaweyto waxaa arkayseen nin la yidhaa ina sulub oo isaguna aanu isku reernahay ninkaasoo meel ka qaylinayo oo leh cabdiraxmaan oo ciyaalkaaga naga cisho waa arkayseen ina sulub ayaan dhaweyto wuxuu noogu yimi burc u yimi annagu dowladda hoose gudaheeda ayaanu isugu soo gallo oo aanu isku bariidinay markuu halkaa ka dhaqaaqay wuxuu tegay seyladda seyladda wixii kaga dhacay iyo qayladii kaga dhacday iyo buuqii kaga dhacay iyo orodku ka soo orday waa la wada ogyahay waxaan leeyahay siciidow markay seyladda lagaaga buuqayay ee lagu soo eryanayay ma cabdiraxmaan baa waday dad ma waddani baa cid kuu diyaar garaysay horta meel lagaa rabaa ma jirto waddankaas somalilan waxa weeyaan oo aada sharaf iyo milgo ku leedahay meeshaad istaagtaba waa lagaaga qaylinayaa waa lagaaga buuqayaa cidina kuma rabto adiga iyo kuwaad la joogtaba adiga iyo nimankaad la joogtaba cidi idinma rabto mar haddaanay cidi idin rabin dadka haagxagen haagxagen waddani annakaa ah annakaa waddani ah in badan baad waddani wax ka sheegtay oo aanu kaa aamusnayn waddani annaka ah cabdiraxmaan waa madaxweynaha mustaqbalka dhow ee soo socda annaku nooyey annakaa wadna annakaa codka siinayna waxaan ku odhan lahaa warniyow iswax isu turo afkaaga waxa ka soo baxaya ha ku qiimaysnaadeen mid kalena waan kuu sheegayaa reerkaanu nahay ee reesuule dabad gudo naf iyo maal waxaanu la garab taaganay xusbigaa waddani iyo cabdiraxmaan taana caqligaaga ha gasho ee ku abshir ayaan dhaweyto oo dadkii la laayay madaxdii xusbiga waxaa tidhi hadal baa tidhi oo meel baad ka hadlaysay inakaahin wuu ku dhinac taagnaa wuu hadlay se si sharaf le buu hadlay adugu waxaad sheegtay iyadoo madaxweyne mustaqbalka dhow gawaadhi la jiirsiin gaaraad arkaysay iyadoo rag rasaas lala dhacay oo aad arkaysay iyadoo xildhibaankii aynu lahayn oo beel ahaan u lahayn uu imika yaalo dhakhtar turkiga ah qalliin xoogana uu galay mid kalena sugayo ayaad sidaad u hadashay waxaan kala soo dhex baxay inaad weli colaad u qabto madaxda reeraha weli inaad colaad u qabto madaxda reeraha inaadan hadmay kaa baxaysaa madaxda reerahaad colaadda u qabtaa hadma ayay kaas kaa dhammaanaysaa waxaan ku leeyahay aflagaadada iyo cayda nima aanad gaadhayn oo aanad kabihiisana aanad gaadhayn cabdiraxmaan kabihiisa gaadhi maysid iyo xusbigaa waddan iyo musharaxa ka yahay
afkaaga ka jeedi haddaad ka jeedin weydo oo aad hadasho anaka ku diyaar intaan hore kaaga amsnay lagaaga amsnaan maayo taana waxaan ku dhaafayaa intaana siciisulub waxaan ka hadlayaa baryahan dambe buuq baa jira buuqaa jira Soomaaliland wixii loo soo maray xinjiro ku fadhida xinjiro dad bay ku fadhidaa oo halkan ay ku joogtaa wixii qiimaha joogay waxaan ma ka warka inuu qof bila aadbi oo dadka ka mid ah bulshada inuu yiri anaaba mulkiila ka ah dadka iyo dhulka iyo wax kastaba aniga ah muusow malihid muusow malihid dhulka iyo dadka waxaa leh horta markii hore Ilaahay baa leh markii xigtana shacabiga leh shacabigu sidii ay doonayaan bay noqonaysaa waxaan ku leeyahay ku soo noqo sharciyada Axmed Maxamed Ibraahim Boqore CBA TV Burco